السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن بدهم حلقة هلا حق والدك حق والدك حق والدك وما شاء الله، لكن المها حقوق ذو ذئن لقى هلا نوامهم ما يأركتان ما يمقشان سود واد وإن سجى يا وحير أنت كسب هذا نيسان إن شاء الله صوبتها وإن سجى يا ما شاء الله وائل مقلا ما شاء الله البروغرام كان ولالكي وعي قلنت انجيدا ولالكي سودو البروغرام كان وحاوي جس براروجن اون ماركتي براروجن ان استراتيجيو ان محو اهم انا دودن كان مريكن كان كنول هي عيال عيالك بدن 18 ايج كان بدن وحا لو خيرا ثيفت وحلا لهو توغنيمو بس مركه عنقي لو قبطو عنق محو هذايا عنو قانيتي عليكم السلام عنو قان وحواي معركتي هويدي اوكي قبرا ها ولا السودة سلام عليك سودة ولا وعليكم السلام لا لي حتى لنا حقوق ها ولا لا ها ما هي مقشعة ها ما حقوق مقلعة هذه ما هي مقشعة ها أضع حيوغا سنة انتظر walaalay inkastoo na life ka horeeyeen xitaa anay waad ka soo wacay leemahay gacantaada iga soo dhacay Soomaa waxa ka leeyahay xitaa ila hadda wixii ma fahmin waxa ka hadlayni hadda la soo gale xuquuqda ilmaha badana waxa laga hadlaa xuquuqda waalidka ilmaha ee xuquuqda ee waalidku leeyihiin hadda ciyaal waxa jiro wadanka hadda Mareykanka aan joogno recordka ilmaha la xiray marka fiirisay hadda waa public record aniga qof kasto la xiro recordkiisa iyo google ka gelinaysa waa ka helaysa marka kulli wada fiiriyo badan waxa ilmaha ku wada xiro waa taas inay wax hadeen jaamicna wax ka hadeen marka hooyadii every weekend ilmaha net of course waxba lacag la siiya wax uu qaata marka waxa laga yaabaa inay lacagta ay ku gasho in ilmaheeda dhanba uu ma aragtay $80 noloshiisa dhanba ay u gasho madow ma garatay cunuga hadii mar la xeerada kaan waxa waa sidii loo xiray waa ku socotaa marka waa ka sabay horta mar waliba ma aragto waalidintu waxay wanaagsan maadaama ilmaha heeba ilaahay radka oo sii ay tahay cunuga maadaama ilaahay ku siiyo wuxuu kugu leeyahay xuquuq badan kulliyo hadalta waxyaalo badan iska jiraan dumarkeena Soomaaliyeed qaas marka ka hadlo waxaa jiraan dad badan oo dadka kale ama gabdhaha saaxiibadooda waxaas amba boyfriendkooda kaleeta oo tixgeliyo ilmahoodii dayaco amba maanta aroos loo soo sheego kaleeta ilmahooda xaalad xun geli karaan ee dadka kala qiimeeyaan kulliyo anaga dad oo ma aragtay kala lama hadleyno Soomaalideena walaal waxa ugu baaqi lahaa dadka aniga ma ihi qof ilmo u joogan laakiin insha Allah umada kaleeto ilmaha Ilaahay sii ilmaha dad baan haysanin waxa ugu baaqaya in ilmahooda mar waliba ka taxadiraan waxbarashadooda noloshooda ilaa iyo heer mustaqbalkooda markii ay weynaadaan oo Ilaahay daasiyo macnaha ay waqti guur ay gaaraan ee gabar wanaagsan oo Islaam oo qof wanaagsan ay u dooraan amba iyaga day doortaan ay u guuriyaan abaay aadna waan ku salaamayaa inkastoo jeclaaye ina life kaaga insha Allah dad kale to iga dambeeyana jaani siinaa waan ku maasinta sida ay fahantisay qeyrna Allah ku sii walaashay quruxay
ها ما شاء الله كلية وحسين تكلية معها إن والله هذا مال اللي ويد كينيا ويل بحيقة شا كينيا وحو يري قريبان لدقنا مامو ماما داس وحي هي ستا المو وين قبر أفرتو من جرأة أو مسكين أو قال إستارغة وحو يري أفلقا دادا قريها وسلك كرستين وسلوه دقينيين قبر دايرتا أفلقا دادا إيه جردلك إيه وحعيدة إيه كوهيسو وحو يري أناقي يا ميت نسمي سنو كوني ري هدا قبر دان مردن بأمان أسيم ويدا هدوا قبر دي إيه لاشي سغالك بلعوش بسو قادي أيا لقع العلينايا عايدان إيه أفلقا دادان إيه بلايدان المها يركا كوهيسي جوجي يعني المية عايسة وحا أفكي سوقة بنكري والمي هيدي إيه لاشي مركا ظلمي حتى يعني المها إنو همها قفكها أنا والدة وحا ربا المها قصمين كرا سان ربا كي يلي كرا معها هاي الميد عينيسو بهدليسو وحينيسو ها اسكد احمد هاو بحنا وحا ملينا يا واسك وان ترتري وحكو هاللاي وحاس عمل معركتي يعني ما والله هاللاي اسكد اف ولا دور وادي اللي بكري الى سو هذه احمد حو ملينا حوقها هوا ها السلام عليكم محمد ها مرت وحي كلية هاي عادي يقفلها ددي يتردلك ما أشياء كويسة عن ميتي كسمي سنونري المها عن أضاء علي أضاء سان مرت والد دوس كجر ماشان أو الميسة أم علينا يعني المها نيت إلها أبورتي كسكو أضاء والد أطه لكن لو مدي هندولة أو بهدل أو حرب تقصة ما لو مدي مقال أو تردل هذا حركة حتى يوتيوب ك هايو المير الشيء تو كجسيس هل كاسي كب جبتي هل كاسي كب جبتي هل كاسي كب ما هو بيك جبتي الميرة سيدي كل انت مركا ان لا يقف تواي والدك وحاول ان الفانسيو بكوس وحال لقى ان الفانسينين بوحلوا هستان بوالدة تهدي لي يري داسد ها محمود شيخ ولا كوس وقفتي هاد هاي قام وكوس وقفتي تواي سلمان محمد وعليكم السلام ولا عبد الله معلم وما كنت ولا ها محمود السلام عليكم هلو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا صدق كونكشن كذا حما داي وكادمي هاي صدق. خد كا غير قوي بابا السلام هذه يا أصحاب كل ما شفت تبغى. وكا قال نولا. أبا أرسل برنامج كا غير بنا ما دقيستي. إنك استوقفت كأد وأد وحنيا ومرحنا الجو. وكسلامة إن بدن لا أباي هرت وحاملة ودد كان الصوماليات مارت أولاد ضيع عايم ها أباي هرت أولاد وأولاد إلهي نسيه مكست صح إن ضيع عني هرت آذي وحنتها هاي أيوة داي هذا قبر أن قرابنا هي أو نرويج جوكتو أيضا اللي هلاي كا وحي ويل ويل قبره وعقله شيء من يقوله شيء المعذريين مركز جودي أو حلال أبي إيوة جودي أبي هو على من تام تهوي وام تهوي واي فعشان جودي أبو أمر إذا أبي إيوة هذا أبي صادق بدو حلال ولا لي ولا له معنو ميها جودي هذا كوبهن صو عيد هذا مع أبا ماي صدق دقيستي شو كده هاي قرالة أقرض جودي وحلال أبي إيوة أيدي وحلال لحد يخرج مكسر وحلال وكسر وسوي جوابي قالوا قال معني واحد مكوش شجعها أما بولس كوجي أما جودة الكرسو سبحان الله أي ما أبني ما دخل الله بسم الله آه وحده بولس كوجي والله أنا مقلي والله قصد أما بولس كوجي أما كرسو ده جودة مرضى من أي سوي عن تلف قدمي أيضا أيضا يسوع عريس أيضا أبو سان الله ده خاصة ده جودة أنا يحده يسوع إذا أبها وايد هنا جور أو وقبل أفرجر وأفرجر وقبل ير كان يدو قد سنتو يعني سبحان الله والله بالله دك وحيلا قاعد كذا بورت عبوة دك كان الصوماليات بقول كي بورت كنت نحب بديهن كذا ما اقتحد لفرة أو معناها الأكل تغ أولادس ولا ضيعة ها ولا المحمود حالة تنصور قال ويلا وحو يري ويلاش الصوماليات أو ناك مركي فران المهد ضيعة وهل برسن ما بدنا يير وحبت يلاو عارين تاسد عليك هاد كوين فوت هل يلاو ميا ويلكن كجرا الغيابة ما هي من حرام وارد بئر شو شيء أباي وارد حرام وانا رجع صح يعني بقول كيف والله لا كنت بقول كيف كنت ما بقول خفاك بقول خفاك بقول ويل بقول ويل أنا أركي أنا هبدي فلان ضيع علمها
تاسنا والله عبوة ناقتم إلهي حقي سكسونا من صح وكل تكتين أولادا حق يقولين وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا يا أخي قران قالوا شيء إن الوالدين حق يقولين أدي هو تاي حق يقولين ما هم حق يقولين أبا حق يقولين أدي وافر ناقتم وافر تصح صح أدي كسوبح حق حق أبا نمر كسوبح ninka naata naga arosto wil badana wax badii ma sababo wala shay badana wax badii naagta ninka no arosay wuxuu taay xalleena aad ninka arosto ma hay qusay taa baa inuu guujay ilmaha wa ilmaha guujayso taa gabadha yar waay gabadha gabadha yar waay way arosay hadii arosto cunuga aan roob ama dhisi sax maanta aba abu ah haqo ku leeyahay waa waata jiridiisa caafimaadkiisa wax barisiisa in awati duwa ayda waxay aqoon leedahay waxay tahay tarbiyanta sax ishe tan bas walaalow miyaha gabadhaadu waxaan u santaa walaalow miyaha wallahi haday ada u qiro walaal baa gushay ada u qiro waday alhamdulillah rado ay joogta sax atana ولكن محمود كونكشن كحمالي حسن اوكي حسن اسوق بنايا فرحية اسوق بنايا حسن ولا الوقت سوق بسمي واي بلو خصوصا نقنايا وحي اكتبي محمد علي دروس واك السلام السلام عليكم عليكم ورحمة الله حبايبي سوفي عنتها وحك هل ليس أم لينا يا هدر لسا أصوى قلي ويسا خبطي وحك هل ليس فاملي لذا أم لينا يا فاملي لا تهل لي نمحوها إن ما عرفتي لضيع عايو وهدو قلي ما عرفتي إن هويد انت أيو تقشو ilmihi dukaamada oo dharka ka soo xadaayo dhar ma haysto kabihi ka soo xadaayo sidaasna ilmihi record u yeelanaya haddii mareekanka joogaa fu yeelanaya record dheer oo ilmihi yeelanaya markii la weydiiyana ilmihi waa qasab ma haysto hooyadii ayuu tahay lacagti ku gashay ama habeen kasta aroosay taaganta dirac 300 soo gadanaysa ama Soomaaliya guriga ka dhisanaysa dad ugu faafanaysa ilmihiina waxa waa xuquuqda ilmihi aawo ilmaha badana wax u hadlaayo ma laha ma garad mar walba waalid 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 aan lahaa horta walaale macana waa arin aad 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 u xun weeyaan hooyo ilmaheedii yara wuxuu xiranayay siin weydo horta taasi waa qalad weyn ama aabe ama hooyo labada faamilba labada qof ee meesha mas'uulka ka aba aad bay u khaldeen yihiin ma garatay waa arin aad looga xumaado hadda bil matal bad haday labada qof kala tagaan ninkii waxa fiican inuu ilmihiisii ogaado naagtina inay ninkii traawar ilmihii waa kaas hadda wixiina hadduu inan yahay welibana inan waa la yar asturi karaa moogta laakiin inan waa aabihii sax inaga waxaa laga rabaa aabihii inuu ogaado hadday gabadhii kala tagaan xataa ilmaha yararkaana waxaan dhihi lahaa meel kasta oy joogaan soomaali ilmo yar baa ku dayacan meel kastaba ama qaladka hooyada ha noqoto ama qaladka aabaha ha noqdo siiba 99% mas-uuliyadda diinteenu waxay siisay waa ragga ragga ayaa loo baahan yahay inay dumarka iyo ilmahaba mas-uul ka noqdaan oy ogaadaan waxay ku baryayaan iyo waxay ku soo toosayaan ilmahaas yarka oo kabaha $100 xadaayo waxaa laga yaabaa aabihiis inuu adiga ani nin feero weyno magaaladan jooga xayi uu yahay ilmihiisina nacam loo xidhaayo waa sax waa macquul weeyaan way dhacdaa oo way jiraan oo dad badan way jiraan laakiin horta lama wada dhihi karo Soomaali way wada khaldan yihiin laakiin 99% waxaan dhaliilka aad u saarayaa ragga ayaa dumarka iyo ilmaha mas'uulka ah in ay ogaadaan iyaga looga baahan yihiin maanta bil matalada gaba aniga hooyaan ahay ilmaan dhalay ninkayga shalay markii aan aniga ilmahayga wada joognay wuu ijeclaa wuxuu jeclaa inuu ilmahaygaasi baahiyoonin wuxuu jeclaa inuu dhakhtarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo meeshu jiibsanay intaba uu diyaariyo laakiin maanta markuu ifuro uu naag kale guursado naagtaa kale iyo ilmaheedii buu ka fikirayaa ilmihii kale oo anigu iga dhalayna kama fikirayo wuu tuuraya wuu dayacaya wuxuu ku leeyahay ilmaha igu taxalluqa iyo naag kuwan muuna isagu dhalin ha waa dhibaato wallaahi maya waxaa isku dayeyna hadda waxaan uga hadlaynaa walaal maskaxdaas hore dadkii hore soo isticmaali jireen in la bedelo oo waxaan hadalkan aan ka hadlayno maaha inaa hadda annaga ama nimankaa xun ama naagaha xun ama saan dhahayno qofna aanta laakiin waxaan maskaxdan xun oo soo jireenka ahaa in la bedelo ma garatay
ها ماي وا صح وا صح فكرك وعاد بو في عن يحي لكن والله بلاد وعاد وعاد وحلا ضحو ما ذا ويان المها يجي أبا هي سن سين هك بدو كل كريا المها يجي أو ما أنت قدر أنا أوصى حرين سين ما أنت هك بدو كل كريا سين والله قولي ما أنت صومالي وقد سنيا قولي كان صومالي قد سيا محبي في إذا إيه هي المي أنا ودي سيلا هاب واقوم با هي ذا يصير عود من يتوكا ماذا حضي والله ولا البابليك ريكورد واي مريكن كان يجي تشوفه حتى أدري حتى تشوف فيري waxa google garaysaa maga ciyaalka soomaalida marka la xiro waxa lagu xiray way ku qorantay qofku waxa lagu waxay u badan yihiin theft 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 waxay u kulifay maanta uga hadlo waxaan waa xaditaan xaditaan xadid dukaamo la soo xado waa maya ana habibti sweden baan joogaa ana mareykan ma joogaa sweden sax walina habibti ma ana maqlin aan ishi ilma soomaaliya waxa lagu xiraya isaga oo dukaan iyo waxaas xaday baa la xiray wali sweden kuma maqlin intii aan joogay laakiin haday meesha ay ka dhacday baa horta soomaaliya gudaheedii baa ka dhacaysa maxaad qurbahanba ka sheegaysa soomaali dhexdeedii baa ilmihii kasac lagu xiraya oo la tuuraya muxuu galabsaday labadii qof ee dhalay maxay ka geystay ilmaha yar hadda walaal maanta waxaan arkay maxaan arkaa ilmo yar oo min dhaar sanad xataa gaarin oo gabadhii ilmaha dhashay ninkii ay guursatay u ceejiyey kow uga siiyey wuu dilay kow yacni waa ilmo wadaarka u ahaa gabadha ilmaha wadatay marka maalin way dhacdaa way dhacdaa way dhacdaa xabiibti waa wax dhacaya waa muhiim way dhacdaa oo annagan bay nagu dhacdaa ninkaanu ilmaha yarka haysana ninkaanu guursanay inuu nagu dhaa ilmaha ugu dhaqaaq badan yaa lugta ka xidhnuun ay taabanin aniga oo heer u istaagay inuu ceejinayana dashaki kama taagna ma garatay subxaana allah may gabdhaha inay walaal si fiican ilaaliyaan waaye marka especially marka ilmo wataan ninka ay guursanayaan nin miir qaba ma yahay ninka waxa inuu nin waalanba yahay ma garan qof caadiba ahayn may wallaahi billaahi da iimaan iyo diinna wuu kaa badinayaa uu kaa badiyaa laga yaabaa waalina ma waalo oo dee ninka garanaya ina naag la guursado ilmo laga dhalo waalin malahan oo nin inuu mas-uul noqdo doonayo weeyaan laakiin ragga waxay kala necab yihiin ilmaha naagta way rabaan laakiin ilmaha ma jecla aniga gabdhaha saasa waxaan kula talin lahaa hadduu ninka ilmaha li rabin adigana ku rabo ha u dhawaanin waad ka arki kartaa markaa ninkaa shukaansanaysa saansaantiisa yacni ilmahaaga nafta ilmahaaga waa inaad iska hormarisaa walaal hooye markaad noqotid adiga mar walba second aa noqonaysa ilmahaaga kaa horeynaaya ninkan ilmahayga ma u qalmaa masoo dhexgelin karaa laakiin walaal hadda aniga iyo shahawadeedii ninaan rabaa iyo aan ku fakaro ilmihiina aan meel walba ku tuuro dhibkeeda leedahay ma garan maya xaabibti waa runtaada waa sax inaan ka fiirsado waa sax laakiin waad og tahay gabadh baa tahay waad soo martay nin soomaali waad guursatay waadu ilmo dhashaa laga yaabaa ragga soomaalida 90% marka ay gabadha shukaansanayaan hadday ilmo haysato xagga ilmuhu kasoo marayaa ilmuhu isjeclaysiinayaa kadib hooyaan nahay waad dareemi kartaa qof ilmahaaga maanta si niyada u qaadqaadaya waxaad se leedahay allakani waa lama huraan weeye ma garata wax u duugana uurka ugu jirana allah u aclam dee qof walba haddii uurkiisa la daalacanayo guriba ma dumi lahayn soo moogi marka waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa ragga soomaaliyeed ilmaha ay naagtan aad ka doonayso ee kuu dhalayso iyo ilmahan ay sii haysato inay isku kaamid yihiin ogsoonow waayo kan maanta waa ilmahaagii oo kale maanta gabadhayda miyuu guursan karaya nini qabaa waa maya waa ilmihiisii oo kale kama xijaabanayso waa ilmihiisii inuu fiiriyo weeyaan inuu eego weeyaan marka waxaan dhihi lahaa ragga soomaaliyeed 90% waxaan leeyahay iyo dumarkaba kii qalad geystaba horta iyaga ilaahaba arka ma ogtahay inagu ma aragno labada qof qaladku miduu ka socdo laakiin waan labadaba waan dhaliilaynaa siiba raggu ha u badnaadaan waayo rag iyaga mas-uulka a dumarka iyo caruurta waxaan dhihi lahaa allaha allaya allaha allaha soo hanuuniyo allaha soo hagaajiyo hooyada qaldan iyo aabaha qaldanba allaha soo hanuuniyo ubadkuna ubadkoodii hooyadana iyadaa dhashay aabahana isagaa dhalay midnama kala tegayaan amiin amiin aya xabiibti macaanta insha allah waan u ducaynaynaa uurka unbaan uga ducaynaynaa صديقه soo qabtay wax badan u qorayaa صديق soo qabso fadlan ka soo gashid si qof weyn u hadal ay meesha loogama baahna صديق salaam alaykum alaykum salaam walaal waa ku salaamay aad baan ku salaamay ma maqlaysa qoraalkaa in badan arkay walaal si qof weynaa taa u malaynaa muddo kara qocodkaaga maqlay waa maqlaayaa
وهذا الولد عندنا عايني هذا واحد بدل كسر قريسي. ما ماشي عي عي ما شرته ولا على اسمه عايو عاو كهر ليف كان ضد سومنا سوق شانو ما سوق اللي كمان حظه ما نتشي لنا كهلا لكن دبعت شرته واحد تهاي رجع سومنا دو أنا كم ده أروح باندلاي أبا أنا هاي واحد حسابي يا ننقي أنيقي جوه ريوح لها بقولكي وكنتم بقولكي بشاني اللي إحنا بيرجع سومنا دو غير المسؤولي حاجة كنا شيء ولا حاجة دك أنت يا صديقة لسنود مي نسي سري أنا أكون شغل مش أكون نور هاي لكن سو سومالي بانا هاي برنامج كاغا توبي جينا نكب مركان كبو حوم بعض يقول علين كرتال لكن محربة توبي جونا كهذا ولا أي كسر ولا كسر هاي كسر بقول كي بات لحدن يشان أما تضبات هم برده بيرجع مسؤولية دودا أي جبن أو عن مسؤولية نهاي وحن لكن أركا رك بدنو قبله برنامج هم ركى كهذا يان ملا سينجل فادر يسهو لما شو سو قال أنا قبلها إسكت دمر كإسكت عاد عيان وعي كرادية سنبتي وحلي هذا كرادية لكن أنا بدي إسلامي أنا ولد من حاسة أنا هاي لكن هو حنوجة هاي أي أنا أدي كامها اللي نهدد ضد كلنا كها اللي نحاكها ما هو حن توبي كان كله توبي كان كله هو مالي كان كله إيه ريك هذه هيقد دق ينابتي نيكا سو مالي هدي كبدي كله تجين لما choice بولي يهي choice كأه عرورتي س مسؤولية ده إنه كور هاي وهدي أي أقش هاي ويهايض هدي أي أقش هاي هايضو إنه توبي جد إنه برنامج ك وضع عرورته وضع إعلان تو ده إيو كوضع شقين تو ده إيو أقش هو ده إنه كده هاي وهدي هايض أقش هاي وي مدة لبعض مش كتير تو حوي يعني وقت الدمار هي هاي سينجل مادر كا عروتها هاي ستا دينا عبطهم معها مرور بيد عبا إنا يرهلان نين كان قرسي دي با إغو حما با عروتها واكن أنو قا هدان كون شيئ إيا كوا آن دالي واحا أنو قدل قادم واي كوا آن دالينا قدل قادم ماي نين والي بيس وواني قاكي بفول باد دي يعني فيلين كواد عروتها دو هاي سو iyo dulqaadka aad u yeelanayso wax laga yaaba inta badan inaad u yeelan kuwa kale waligaaba ama gabadha jeclo ama si kastaba ha ahaato inta badan waxaan u arkaa ragga iyagu marka hore caruurta say gabadhu ka hadlaysay iga horeysay caruurtu qaad qaada dad meenis waxid xulasho iyo kusoo dhaweysasho iyada kusoo dhaweysanay laakiin denin hooyadii ka guuray ayadii baa ma nagaadan leedin kuwii u dhalay ka soo tagay waxaan maleynayaa inuu san dareenka u qabi karin maxaan ku yiraahdaa kuwa san dhalin midda kale aan ku darayaa su-aasha iga su-aasha waxa weeye isagu laal marka waxaa leedahay nin hadday calafku u dhammaado oo aabahaas ay gabadhii kala tagaan oo hadduu rabo aabo fiican yahay gabadh kale hadduu guursado ilma haysataa ilmaheeda uma wanaagsanaan karaad leedahay ilmahan isaga maadalin uma fiicnaan karo ma koolkoolin karo saas miyaa wuu koolkoolin karaa uma fiicnaan karo kumar laakiin is not the same feeling uma noqonayaan isaga iyo kuwiisii kuwa isagu dhalay iyo kuwan kale isku si mas-uuliyadooda iyo feelingkiisu uma noqonayo period marka hadday u fahmayaan dumarku intay wax yar isku qabteen ninkii hore mid kale dhibaatada inta badan taagani dadku ma predict gareeyaan ama ma qiyaasaan dadka Soomaaliyeed labada qof ee caruurta isu dhalay waxa ka iman kara wax yar baa laga yaabaa inay ku kala tagaan oo problemkoodu sababo kalifo inay kala tagaan hadhowtana waxay dib ka analyze gareeyaan ama ay ka markay fakaraan u soo baxda khaladkoodii way dib u arkaan taasoo keenaysa inay caruurtu meesha ka baxdo ninkii waxa laga yaabaa anigu waxaan aqaanaa in ka badan dad badan oo
rag badan aan asxaabii wax walba nahay ee telefoonada carruurta ilaahay waa weynaato ay gaadhaan heer iyagu hooyadood ka madax bannaanaado aan telefoon haysan karaan oo ay la xidhiidhi karaan intay yaryar yihiin inay dumarku ama ha ka baqeen ninka ama hays yiraahdo wuu kugu diraya waxyaaba noocaasa inay ka ilaaliyaan inuu contacti la sameeyo aabahood ama uu la soo xidhiidho taasina waa meesha ku jirta inay inuu qof waliba yidhaahdo isagu fiilinkiisa gaarka ah inuu ka hadlo maaha raggu 70% bay khaladka leeyihiin dumarkuna iyaguna dee khaladka bidh bay leeyihiin inkastoo ay dee caruurtii koriyaan dumarku bontigan marna laga tallaabsan karan waxa weeye reerku markuu kala tago mar walba hooyadiiba caruurtii korisa marka maxaa kula talin lahayd aabayaasha ilmahooda dayaca maxaad odhan lahayd anigu aabaha laga gardaran yahay aabaha laga gardaran yahay waxaan leeyahay oo ay hooyadu ka gardaran tahay niyahow caruurtaada adigaa dhalay si kasta oo aad lagaaga gardaran yahay oo aad u xanaaqsan tahay ama aad aad u absed aad u tahay caruurtaada mas-uuliyadooda marna cidnaba ha uga magaranaysa ha u daba fadhiisan ta dhashayna ha u daba fadhiisan ka qaba ama ka markaa ay wadatona ha u daba fadhiisan caruurtaadu yay ku dayacmin maxaan ku yidhaahdaa garasho la-aan xagga hooyada ka timaada ama nin ku danaysanayo iyada dan ku qaba caruurtaada mar walba waa inaad ogaato taasaan leeyahay ninka isagu gardaran maxaan ku yidhaahdaa isagu burburka reerka isagu keenay waxba anigu odhan maayo laakiin hooyadaas laga gardaran yahay ama iyadana waxaan odhan lahaa ninkan caruurta dhalay mar walba waa aabahood weyn hadduu kiniisadda seexdo hadduu baarka khamriga seexdo mar walba ka aan dhalin isagaa uga xaq badan sababtoo ilaahay baa dadka soo abuuray d n eda ilaahay bilaash dadka d n eda ugumu kala duwin qaarna isaga mid ugama dhigin qofka dadka kugu wanaagsani hadduusan ku dhalin waxaa laga yaabaa inuu waalidkaa noqdo waalidkaa inuu noqdo qofka dadka adiga kuugu xun ama caruurtaadu ay noqoto kuwa dadka kuugu xun laakiin same blood bati same d n a waa wax iyaduna mudan in maskaxda lagu hayo oo maxaan ku yidhahdaa loo tooga hayo hooyooyinkana hooyada laga khaldan yahayna mar walba dee cadhada iyo qaadane caruurta aabahood way ismudan yihiin waa inay u ogolaataa inuu la xidhiidho waa inay u ogolaataa inuu ma garanaysa hadhowto aysan iyada aad uga iman intaasan kaga baxay ole adigood maasanta wallaahi markaa kusoo qabanayay aad baan unaxsanaa bicause commentkaagaan akhrinayay si wanaagsan baad u hadashay maasha allah ilaahay ha ku qadariyo haye walaal khayri barwaaqan ku rajeynaya maasha allah waa fikir wanaagsan meeshan cidna lagu haysto waa jas waalaikum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu aad baan kuu salaamay walaalo iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta horta waxa waaye labada qof calafka hadduu dhammaado midna qalad saari maayo ama qofka dumarka ha ahaado ama ninka ha ahaado furriinba hadduu meeshii imaado oo caruur ay dhaleen muhiimka waxa waaye calafkii wuu dhammaaday hadduu ninkii wanaagsanaa ama uu fiicnaabu meeshii wuu ka baxay ilmihii baa soo haray okay ilmihii hadday soo hareen ilmaha yaa waajib yaa mas-uul ka ah labadaba mas-uul bay ka yihiin special aabaha xaq bay ku leeyihiin inuu ilmaha koriyo calafkii wuu dhammaaday laakiin ilmahan xaq buu ku leeyahay aabuhu kaa dhexgalay aabaha dhahaya gabadhii way guursatay nin kalaa ilmihii maxaa aniga ilmaheeda iyo ninaaba qabay yani maxaa ka daba doonaya ka waran waa khalad walaale ilmaha xaq bay ku leeyihiin aabuhu asagaana ka mas-uula haddii gabadhu ay nin kale guursato ilaahay way u baneeyay inay guursato calafkeedaana ahaaday laakiin aabaha waa inuu ilmihii u imaadaa ee ilmihiina hoos ugu dejisaa maaha guri nin islaameed inuu soo galo laakiin ilmihiisa wuu la xidhiiri karaa hooyada dhaheysane aabaha caruurteeda ku dheheysa aabihii xumaan uga sheegaysa iyadana hooyo fiican ma ahan aabahan magaca lagama bedeli karo ilmahan waxaa dhalay aabaa dhalay aabahaas ayaana
waajib ku saaran yahay in uu xiriiriyo in uu weliba lacag uu siiyo ayaa waajib saaran yahay. Hadday taas meesha ay ka baxdo ilmihiisa uu soo xiriirin waayo ama uu wax ka korin waayo, biri markay koraan ilmaha qurbaha ku dhashay aabo uma yaqaanaan, waa ilmo very active eh, ayagana markooday dhahayaan si kasta oo aniga haddaan maanta owlaad dhalo oon damco inaan owlaadeeda ka qariyo aabahood xumaantooda, waajibka isaaran waa inaan aabahood xumaantooda ka qariyo, laakiin ma qarin karo. Waa very active ilmaha qurbaha ku dhashay, way iga activesan yihiin, waxyaalo badan bay ogyihiin. Aawe aabbahan iskoolna ma geynaayo miya, aabbahan shirna ma geynaayo miya, aabbahan meeting ma kasoo qeybgalaayo miya. Su-aashoodu ma dhammaato ilmaha qurbaha ku dhashay. Way su-aalayaan maxaa ku dhacay aabbahan. Haddii taleefankii aabihii la siiyo, aabihii ay uu la xiriir waayo ilmihiisi korsan waayaan, aniga walaalo ma qarin kara aabbaha xun, laakiin aabbaha fiican wuu soo xiriirinaa. Hooyada aqliga lehna aabbaha uma diido ilmaheeda. Hooyada laftigeeda actifeka ama aqliga leh waxa waaye intay ka qarin karto waa inay ka qarisaa, weliba ay taraagiraysaa ilaa xad inay isku xirto ilmaha iyo aabood. Haddiise hooyada intay dadaasho aabbihii uu doqo noqdo, anigu kuma xidhi karo, laakiin waajibkaas ilaahay baa kula xisaabtamaya. Waajibka isaaran waxa weeye tii hooyanimo inaan ka soo baxo, ilmahaygii aan korsado, tuushin aan geysto. Hooyadii 10 cinud ciyaalka soomaalida xabsiga maxaa u badiyey? Waa aabba la-aan, hooyo ma ahan. Yiri UK iyo markii Stalin lagu sameeyey Mareykanka iyo Canada iyo markii la wada dabagalay ciyaalada jeerasha ku jira, waxaa la soo ogaaday ilmo absent fathers, waa ilmo aabbo. Walaal, aniga waxaanba kula talinayaa, aniga kula hadlaya, waxaan aaminsanaa haddii ilaahay aan guursado inaan 10 ciyaala dhalo, laakiin maanta waa ka bedelanahay 10 qurbaha, maadaama aan joogo 10 iska dhaafe. Marka ugu horeysa haddaan u dhalo odagaas uu xumaado, da' labaad ba ilaahay inuu siin, waan ku ducaystaa salaad kastaba. Waanaan ka fekeraa, hooyadan waa inay ka fekertaa, sababtoo ah ilmo badan waxaa fiican intaa dhali lahayd hal cunug inaad dhashid oo ilaahay kuu xafidataa, kaas dugsi baa geyn kartaa, tuushin baa geyn kartaa, waa daba orki karaa. Laakiin aniga 10 qof ma noqon karo, 10 ilmood ama 5 ciyaala markaan dhalay, ilaan ciyaalku isku da'maan, midna wuxuu aadayaa nursery, midna secondary iskuulu aadayaa, intee u qaybsamaa aniga hal shaqsi baan ahay. Walaal aan kaa dhexgalo, dhaqankan ah soomaalida dumarka weliba adonoma aqaan meela ka keeneen in lagu tartamo ciyaalka. Hadda gabdho badanaan arkay waxay kuleeyihiin gabadhaan isla dhallay oo ready 3 sano ka hor laba kale haysataa gabadhaas, aniga ma aqaan waxa igu dhacay. Tartankan ilmaha ay isugu jiraan maxay tahay? Maxamuud, shukran walaalkay. Mito walaashay waxa weeye, horta dhegeyso, ilbaxnimada lagu sheegayo diinta islaamka ka imaataa, waa loo baahan yahay gabadha soomaalida eh, annaga gabdho kale kama hadlayna, inay cilmiga maadiga iyo cilmiga diinta ay barato, sababtoo ah ilmaheeda ayaa wax taraysaa. Qofka diinta islaamka markii lagu soo barbaariyo, special gabadhu markay aaminsan tahay dhaqankii hore ee hooyadeed ee lagu soo barbaariyo asluub, waa gabar toosan. Ilmaheedana, ilmaha sanadkan iskoolladu markay tagaan, iskoolada caadiga markay tagaan ama iskool islaamiga cunuga markuu tago waa kala duwan yihiin. Cunuga beeskiisa aan qur-aanka ka dhisneen waa ciyaalka la tuufsado. Waa aragtay, waa inay maxaadirooyinka culummada ay dhegeystaan siiba ilmaha, barbaariska ilmaha, waxyaalo badan ayay hooyooyin ka caawinaysaa, sababtoo ah waxaan aragnay hadda maxaadirooyinka ama aan dhegeysanay dadka maaragtay daraagiska inta gala kasoo noqda, ilmaha habka loo duufsado waxay ku leeyihiin primary cunuga markuu ku jiro ayaan u istaagsanaa. Fiiri waaye markuu 6 iyo 5 markuu yahay, waa markaa ugu jecelnahay ee hooyadu ilmaha aysan la socon. Qasab ayaan ku gelinaa bay ku leeyihiin daraagiska, sandulle ayaan ku gelinaa. Marka hooyooyinka hadda ilmaha badan haysta ayaan u digayaa, waan ka degayaa insha allah. Walaal, ninkii haddaa kala tagteen, ninkaas uu ku dhaafay hay iyo ammaan, horta ninkii la kala tagaa anigu cidna ma caynaayo, calafkii baan dhammaaday, ayay wax kusta kuf wanaagsanta. Aabaha in la caayo waa ceeb, hooyadana in la caayo waa ceeb. Because haddii aabihii aacaysid maxaad u guursati? Qof wuu xumaan karaa, ama hooyo ha ahaato ama aaba ha ahaato, laakiin calafkiiba hadduu dhammaaday waaba dhammaatay, kaba gudub, waa waaye aragnimay kuu tahay. Ilmaha intaa haysatid ama hala ha ahaadaan ama 5 ama 10 ha ahaadaan, ilaahay u tala saaro
markastana ilaahay bar, ilaahay ayaa wax kasta bedeli kara. ilmahana kula dagaal quraan in aad geysid iskoolka. ilmaha hooyada waxaa nervis depression bay qaadaysaa, hooyada ilmaha badan haysata, cunuga iskoolka markuu ku imaado culeys badan baa saaran. hooyadii ma qaday karsaa, ma guriga hagaajisaa, ma ilmiyeyba wataa, way ku wareereysaa runta. markii loo hadlo hooyooyinka soomaaliyeed depression bay qabaan, ilmihiina uma dulqaadan karno, way ku qaylinaysaa because waa hooyo jiran oo dabcaan ah, cunugii ma dhegaysan karto, ma barbaarin karto, way ku adag tahay. laakiin mid aan u sheegayo, wiilaa wuxuu soo qoray caruurta badan waa social benefit ee lacag badan bay haysataa hooyada single motherka. walaal waxa waxyaalahaas waxyaalo fiiri, lacag badan wax la yiraahdo ma jirto. cunuga hooyada wanaagsan, kabta cunuga uu xiranayo ama shaarka uu xiranayo kuma filna xeerta ay dowladda siinayso waa been. cunuga kabtiisa keliya 200 ama 100 ka kacaya ama bon and dollar wuxuu rabaha ahaado ama shaarkiisa keliya. marka waxyaalahaas ama cuntada uu cunayo waxyaalahaas oo yaa ilmo badan lacag ku qaadata waa wax been ah. hooyo badan ilmo lacag kuma qaadatee, teeda ayay wax ku kabtaa hooyada wanaagsan. wayna isku kabtaa, ilaahay baana maaragtay kula jiraya. marka alla tala saaratid lacag sideedaba horta waxba ma garto, ma tarto wax lacag laga hadlana ma ahan. waana ognahay haddaan hooyooyin nahay iyo haddii aabayaal intaba yihiin, lacag maanta waddankan waa wax xisaabsan waxa lagu siinayo oo masruufkaaga aan ka badnayn oo waarid aad ka masruufaysid oo sadaqa aad ka baxsanaysid. marka walaal aniga waxaan kusoo gebagabeynayaa, waa mahadsan tahay dhammaan inta i dhegeysanaysay iyo adigaba. waxaan kusoo gebagabeynayaa alle xaggiisa ha loo noqdo, ilmahana dugsi ha lagu nool noqdo, iskana samir. aabihii hadduu xumaaday ha dacweynin gabar soomaaliyeed, waxbaha dacweyni, ilaahay xaggiisuu ka dacweysan yahay. alle ayaa kuusoo adoominaya, ducada badso, markistana wanaaga ha laga raaco. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. maasha allah, waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. xanaan khayr badan allah wacyi, maasha allah. okay, axmed garxajis wiilka caytamaya soo igu aflagaadeynaya soo qabanaa, bal wuxuu ii aflagaadeyna ha sheego, waa ku soo qabtay, soo qabso, cafisna weydiiso, cafisna waa inaa weydiisatid. ya wax xun baa ku hadlaysay. أحمد قرحج جعان صوصة كومنت أقوات مشتري لكن أكسبت وعررت. قف مركة أفلقة ديست وأنا قف كعفي سوى ديست. هلو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مختار صدق أبا نكون سلام يا ولالقاء waan dhowey walaalqaa. hooyada iyo aabaha ayaan aniguna horow sii geliya insha allah, anigu weli single baan ahay, laakiin aniga say ila tahay fikirkayga, aniga fikirkayga waxay ila tahay hadday hooyada iyo aabuhu kala tagaan inaysan ilmuhu wax dembiya geysan oo meesha ilmihii kala tegin oo ilmihii ay maxaan ku dhahdaa ay wada dhaleen inay wada korsadaan ay xaq u leeyihiin. maantadan waxaan arkayay cunug yaroo la baktiyey oo layidhi adeerkii hooyadii qabay baa baktiyey. waan arkay ilmo yar oo adeerkiis oo islaanta ninka marka sax, marka ninka intuu gabadh guursado ilmo ka dhalay ay kala tageen oo ha ku hadlayn hayso odhanay ninkii guursatay baa ku dhaqaya iyo gabadhii. gabadhu waa bini aadan, ninkaasna waa nin bini aadan, ilmaha muusan dhalin. waxa weeye ilmahana xaq bay ku leeyihiin. midda kale hooyadii aabuhu marka hore isguursanayaan inay ka fakeraan weeyaan inay ilmo dhalayaan, ilmahaas hadhow say u noolaan lahaayeen inay ka fakeraan waa muhiim. sababtoo ah waxaa keena inta badan in la dayaco iyagoo ilmo loo baahna ina la isguursa, iyagoo ilmaha lagama hadlo marka la isguursanayo inta badan. gabdho badan iyadoon ilmihii badan oo soomaaliya waxay kuleeyihiin haddaanan sanad walba aanan dhalin oo uur lahayn ninka wuu naga tegayaa, jirkeenii intuu soo qabsan lahaa soo qabsan lahaa sanad kasta waa inaan dhalnaa, hadii kale haddaana sanad walba dhalin ninkaa naga tegaya, ninkaan ku ceshanaynaa.
waxa weeye inay hadday ku cishirtay horta inay ogaato weeye ninkan inuu ilma rabay inaanu ilma rabin dad badanoo ilma rabin baan anigu aqaanaa oo iska raba inay gabadha maxaan ku la noolaadaan bes oo ilma ka rabin ama midhiya laba ku badanba ilmuu ku badnayn laakiin hadday iyadu u fikirtay inay way ilmuu celinaya ninka waa qalad inay horta ogaato weeyaan inuu ilmo badan rabo iyo inuusan rabin jirta waxay tahay in ilmaha qur-aanka dugsi qur-aanka la baro oo diiniga ilmaha diinta la baro sababtoo aad wax badan bay ka xadidaysaa waxbarashada loogu dadaalo midda kale jacayl badan la tuso ilmaha because qofkani hadda markuu hadhow weynaado nolosha aad ku korisid unbuu ayuu ku korayaa hadda dhalinyarada badanka gaangiska ah iyo kuwa maxaa qoradaaye xumaado oo dhani waa dadka maxaa nolosha sagsaaga kusoo koraa laakiin dhalinyarada waa kala duwan dhalinyarada guryaha fiican kusoo kortay ee aabaha iyo hooyada fiican ixtiraamka leh ay dhaleen iyaguna sidii bay noqdaan ixtiraam bay yeeshaan kuwa dadka bilaa ixtiraamka kusoo akorana bilaa ixtiraam bay noqdaan qof waliba wuxuu gurigooda kusoo bartay iyo dabeecaddii gurigooda ayuu banaanka la yimaadaa marka haddaad rabti inay ilmaha ku wanaagsanaadaan oo laba qof wiliya gabartiina rabtaan ilmo wanaagsan ilmihiina wanaagsanaadaan weji wanaagsan tusa maalinkaad hooyo noqotid iyo maalinkaad aabo noqotid waa inaad jawiga bedeshaa midda kale inay kasii wada hadlaanna waa muhiim furriinkan badana yimaadana waxaa u malay inay sababayso isfahan la-aan oo ah xagga dhaqankana nolosha marka qurbaha waliba markan ka hadalno qurbaha waxa weeye wiilasha soomaalida anaga waxaa nala soo baray walaashay baa guriga ka shaqayn jirtay walaashay baa dharka dhaqi jirtay walaashay cuntada anoo jiifay ii keeni jirtay iyadu way shaqayn jirtay anu laakiin maa shaqayn jirin waan jiifay marka waxaan rabaa gabadha aan gursada waxaan rabaa inay ii keento cuntada ii keento sidii walaashay iigu shaqaysay hooyaday because of guriga iyagaba taa layga soo baray in la ikoolkooliyo oo aniga wiil weeye la dhaho iyadana maxaa ku naarud wiilka waxaan u qabo la dhaho marka gabadh islaameed reer kale dhaleen baan isku nimi tii waddankii joogtay way taqaanaa dhaqanka way ila fahmaysaa laakiin mid intan joogtaa ma isfahmayno waxaa dhacdo oo kale xitaa nolosha ku adkaata anaga dhalinyarada nagu adkaata markaanu qurbaha nimaadno soomaaliya ka nimaadno cunto kariskii baa dhib nagu noqda wax kastaa dhib nagu noqda guurkiina dhib buu noqday furriin baa imaanaya hadhow marka naagta astaaday qaar waxaa jiraba naaga u guursadaba dhalinyaro waxaa jirta u guursadaan gabdhaha inay cunto u kariso ay gogasha u hagaajisa iyo guriga hadhowta marka iyadana intii isma fahmayaan hadhowta way kala tegayaan ilmay dhashay ilmihiina wuu iskaga tegaya midda kale gabdhuhuna khalad way ku leeyihin dumarka way ka xigsadaan ragga ilmaha way ka xigsadaan qurbaha jooga anigu yurub baan joogaa sweden baan ku noolahay halkan sweden dumarka ku noolay way ka xigsadaan ragga ilmaha way ka xigsadaan sababtoo ah caydh yar bay ku qaataan caydhaa yar bay daneeyaan ay isdhahaan tidhaahdaa alxamdulilah ninkii hadduu ku dhaafay oo ku ammaangeliya caydhii ilmaha lagu qaadanayay caydhana waynu naqaanaa waxa ilmaha lagu qaataa ilmihii wuu u baahan yahay dabaal baa la geeyaa meelaha la geegeeya waa lasoo marmariyaa marka caydhi yado ay xaysanaysa yadaa fogeysay aabihii yadaa ninkii fogeysay hadhowtana waxay ka cabanaysaa waxay odhanaysaa singalmaan baan ahay waa la idayacay haddeertana anigu boqolaal baan aqaanaa malaayiin gabdhood baan aqaanaa oo maxaa ku dhahdaaye ragga maxaa ku dhahdaaye inay ilmaha la koriyaan aan rabin oo ku odhanaya wuu nagu soo laalaabta qaar ku odhanaya alxamdulillah wuuna dhaafay wuu naga tegey hadhowtana markay social media soo galaan way dacwoonayaan waxay odhanayaan waa nala dayacay oo singalmaadar baana singalmaan baana anu waxaaban u fikiraa mararka qaarkood singalmaanku ma wax lagu tuugsadaa talo oo ay maxaa ku dadka berla house lagaga raadsado waayo runta marka runta waynu ognahay ma rabaan weliba sweden scandinavianka ku noola yurub caydhay ku qaataan bay danayaan ilmaha hadhowtana gaaladii ilmaha iyagaa kula koriya way kaa qaadayaan dug walaal haddii iyagu qaadanayo qofka maadaama ilmaha hooyada ula degan yahay ninka isagoo banaanka ka degan soo ilmihii maxaa isku xidhayso ma soo booqan karo ilmihii ma kaxayn karo maxaa isku xidhay dhan ay ku qaadanayso inuu ilmihiisa arko qaar booqda way jiraan qaar booqdaa way jiraan qaar maxaan ku dhahdaa ayay dacweeyaabaa jiro yidhaahda ninka agteeda yuu soo marin wuu idilayaa waan ka baqaya sisbagti ka dhigan ninka oo la yidhahdo magaaladaasi degantay ama magaalada daantaasi ka degantay agtoodaba ha marin dibu hadday ka dhacdaan agtiisa agtooda loo ogolay baa jira hadhowta markay tahayna ilmihii waa laga qaadanaya anaga xaggeyga waxaa ku badan aad ilmaha looga qaata ana waxaan aqaanaa dhalinyaro gabadh hadda dariskiiga
ninbi isqabeen ninki iyadu markii hore ay gabadha dhalinyarada ahayd waxay ahayd ciyaalka maxaan ku dhahdaa meeshana ku kortay iyada laftigeedu ciyaalka suuqa galay bay ahayd kabacdi way weynaatay way guursatay way degtay gabadh degan bay noqotay markii hore laakiin dembiile ah booliska u wacday way xidhay markay xidhay waxaa dhacday markay ninkii iyadu dacweysay xidhay waxaa dhacday booliskii way sii baarbaareen gabadhan way sii dabagaleen waxay ogaadeen gabadhan inay tii tahay waagii dhibleyda ahayd ilmihi waa laga qaata ha ninkiina waa la xidhay iyadana ilmihi waa laga qaaday labadoodiba ilmihi way ka dhexbaxeen keligeedna maaha kowna maaha labana maaha waa milyan way badan yihiin waa laga qaadaa ilmaha markay isqabsadaan qasab waxaa soo dhexgala socialka socialka markay soo dhexgalaanna way ka qaadaan ilmaha marka inay loo yeerin walaal intaan gaalada loo yeerin dad ma jira miyaa muslimiina oo dhexdhexaadiya dadkan maya waxay ku odhanayaanba walaal soomaalida waxay ku odhanayaanba halkan yurub baa la dhahaa ama maxaa qoodaaya looma baahnaba soomaaliya ku leeyihin ama reerkan waa reer hebel waa cadowgeyga ama gabar heblaaya waa cadowgeyga ku odhanaysa iyadu ma usheegayso isaguna sidoo kale maxaan ku dhahdaaye wuu qarinaya qof waliba dhibkiisa wuu qarsanaya labadoodii markaa maxay bidayaan ay nasteexo ka raadinayaan dowladdii bay isula tegeen dowladdii markay faraal soo gashana ilmihiibay maxaan ku dhahdaaye meesha ay ka waayeen oo ka baxaysa markay keligeed noqotana korkaa laga ilaalinaya waa qof keligeed waxaa laga yaaba 4 cunug 5 cunug inay haysato iyadu waa maxaan ku dhahdaa hooyo aan systemka wadankan ku korin oo aqoonin waxaa laga yaabaa inay maxaan ku dhahdaa hadhowto ay wax ay khalado oo hadhowto intaas lagu soo raaco ama idyado daalan ilmihii hadday dayacan yihiin waa lagu qabsanaya ilmihii dharkoodi si qaab daran subaxii u labisan hadday tagto ama ilmihii yaro xalata ku saameleylay waa ogta ilmuu telefoonadii ay boodhada isticmaalan iyagaaba kaa ilbaxsan hadeerto ha iyagoo saamalele waxaaba lagu qabsanaya maxaad xilli hore usiixin weyday ilmihi maku maqlaa inaad dishana ma lagu ogola maxaad usiixin weydana waa lagu leeyay inaad dishana lama ogola inaad ku qaylisana lama ogola qaabkii loola dhaqmayna ma taqaana adigu waxaa taqaana in lagu dilo adaa lagu soo dili jiray oo lagu dhibaaxshan jiray marka mas-uuliyad weyn baa ka taagan waxaan odhan lahaa inay isku dulqaataan dadka isqabee familiga oo aysan dhibka iyaga dhexdooda yaalla ay eegaan ilmahooda ay wax kasta ku ilaawaan caruurtooda taasaan kula talin lahaa hadday kala tagaanna inay iyagoo nadiifan dowladdii waxaa isula tegin oo isdacweynin oo maxaan ku dhahdaa isku fogaanin inay wada korsadaan wada ogaadaan aabuhuna uu ogaado ilmihiisa hooyaduna ay u ogolaato aabuhu inuu ilmihiisa u yimaado intaasaan kaga baxaya adigana aad baan kuu salaamayaa walaalo hooyooyin hadda inayna dhegeysanayaan wiilka ninka ilmaha dhalay ee kala tageen ee u diido ee kuto waxaa laga yaabaa markay sheekooyinkan maqasho dadku way kala tagaan wax walbana ma aragto waa qadar laakiin ilmaha aabahooda u baahan yahay waalid waxaa jiro aabayaal waxaa jiro gabdho markay u ogolaadaan ilmihii inuu aabihiis aado soo booqdo intaa uu ku maqan yahay wax kalema sameynayo hooyadii ayuu kusoo dirayaa hooyadii ayuu caayayaa hooyadii ilmihii madaxa u gelinaya marka ilmahana waxaa waaye they're very smart way yaqaanaan sida loo ciyaaro weliba way ka faa'iideystaan markay og yihiin labada waalid inay isku fiicneyn way ka faa'iideystaan ma garatay hooyaa santri hooyaa marka waxaa la rabaa inay hal meel uga soo jeestaan ilmahan waxaa la yidhaahdaa maahmaah hadda ee maraykanka ama ingiriisa it takes a village to raise a child marka ilmo waxaa u baahan tahay dad badan oo kula caawiya ma garatay okay wiilkaana ibraahim calaykum salaam walaalo waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu calaykum salaam siyaad soo dhawo walaal walaal waan dhowahay dee brogramkana xoogaa waan la socday moogta marka brogramka waxaan u malaynayaa koley brogramka meel fiican buu marayaa waa systemka yurub ka jiri iyo caruurti iyo waalidki iyo waxaan sadex yaacahay kolley anagu yurub baan joognaa de maasha allah horta waan kugu hambalyana haddaan soo qabatay lakiin horta ani waxaan aaminsanahay caruurta lakala qaadanayo ay gaaladu inaga qaadanayso iyo caruure iyo mushkiladan ina haysata soomaali ahaan ina haysata oo tu inagu dhexdeena ato gaaladu inagu keenaysa ma aha
maryo waxa weyn ilmahan la naga qaadanayo horta ilmuhu ilaa uu 18 jir gaarayo waxa ka masuula waalidka ka masuula sharciga yurubiyaanka marka loo eego ana qaran hata la soo shaqeeyay dawladda kamida oo qaybaha marka mida ilmaha intuunan markaad ertay ilmuhu dhiga adag oo kuu canaaga intayna gaaladii jinniga kaga soo hormarin ana xiftaabad ka dhiibi kartaa ilmaan waxa weyn ilmaha edeb daraba horta ilmaha yagani marka hadhow toole hadhow toole bishruud ilmahaaga naag cadaala la shaqayn jiray inateeda laag iyadoo 8 jira iyo laag cirkaa u qaaday dhulka ku dhifan jirtay booliisku taagan booliisku wuxuu oran jiray xaq ay u leedahay inay ay ku dhageysato weey marka weyga adiga lagu oranay ilmahaaga ma dili kartay ilmahaaga waxa kuma samayn kartay ilmahaaga waa markay sheekadu gacanta ka baxdo ee ma taqaanaa rufyaan iyo balaay ku daba gashay weey ilmahaaga xaq baad u leedahay inay isbisid odoo yurub jooga ilaa uu 18 jir gaarayo waayo innaga ilmeena ma taqaana daayacnay marka ilmaha horta inaad adu edeb u samaysid dawladdu way ku ogoshahay ilaa 18 jir uu gaarayo adeebtiisa gacantaad ku hayn kartaa sax kuwa la qaatay horta hadda maanta kamaanu hadlayn waxaan ka hadlaynay aabayaasha ilmahooda markay naagta kala tagaan ilmihii ama ilmihii la dayacaya ad ciyaal dayacan maaragta oo labada waalid wallaahi niyo hortaani wax badan baan soo arkay oo xataa iskoolada qaar aan ka soo shaqeeyay beri baa xataa isdhexgalka bulshada wax la yiraahdo ka soo shaqeeyay oo beri aanu wadanka hadda waxaan ku noolay wadanka Holland oo ku noolahay beri bay waxa dhacay ma taqana Soomaaliya waska taqana waxaan aanaa waalana cusuriyay iyo waalana keniyay iyo balaadaas aan akhriinay moogta beri kolkii dambe waxaan niyo dacwadii badatay waxaan leeyahay balna dhexgalna dhexgalo oo nala shaqeeyo oo bil caruurini iyo waxa la arkay caruuriyo malaa saddex lix bilood aan la shaqaynayo hooyo ilmaha keligeed gacanta jiidaysa mid laba wada ilmaha iska habsanooba iskuolkii dib uga dhacsan horta niyo khaladka anigu aayad qur-aanina ilaahay wuxuu ku leeyahay arijaal qawaamuna cala nisaa anigu waxaan saarayaa daayaca u weyn wuxuu ka yimiday waa xagga ragga marka waayo ilmaha maanta oo ilmaha xafladaha loo qabanayo oo kale inta badan dumarka unba soo xaadiri jiray aabayaashii meeye aabayaashi marka meeye marka waxaa yara moodaa halkaas inuu ka yimiday dalool aad u weyni oo xaggaasi inay dhaawac weyni ka yimida waayo ilmihii iskoolays waxa lumay maalmaha feestada waxay leeyahay aaway aabahaye kuwii kale cadaanka abood baa garab taagan waxaasoo dhan ilmi luqadii bay wada barteen marka kolleyniyo anuu dhalaysha mar waliba waxaan dusha kaga tuuraa qurbaha inay ragga khaladki leeyihiin waxba loo anuu nin ragaanahay waxba u danaanima yaa walaal maxaad isleeda raggii xaggay ku jeesteen xaggay aadeen xaggay ku jeedeen maqabyaaladii waa kuwan dumadaha ciyaaraya ee bolitig iyo waxa aan loo dirinayo etoobiya iyo kenya iyo waxa aan loo diray halkaa jooga ilmahoogiina ma taqaana maalin kasta kolbadhan loo jahaysanayo marka kolley umada ragga soomaalida waxaan dhahaa maadaama ni soomaaliya aan ahay war walaalayaalow mas-uuliyaddii ilaahayna saaray aan qaadanno marka aanu kolley dumar hooyo soomaaliyeed iyaa ku dayacan qurbaha awlaadaa ku dayacan xaqiiqadu waa taas daayacaadda u weyne waxay ka timidee qurbaha waa ragga soomaalida sax marka kolley hadhow toole marka dhalayshii halkaasay ka imanaysa hadhow toole xagaldaacadii hooyadii markay wax la shaqaysan weydo uura yeelanaysaa ilmihii uu ka tanbadanaa way korayaan inankuna markuu 14 jir gaadhaba madax adaygu bilaabayaaba kuwa ragga leedhay waa cajiib ma soo loodin karto hooyadii marka hal su-aala ku weydiinaya wiil baa hadda ka hor laykan su-aaliga weydiiyey wuxuu yidhi niciimoy waxbaan ku weydiinayaa wiir adiga iyo gabdhadka ku dhagaysanaya oo weliba dumarka ah wuxuu igu yidhi haddaan hadda adiga maanta ku gursado oo cunugi ugu horreeya aan kugu dayaco oo aana dhakhtarkii ku geynin oo aan uurkii markaa leedahay aan ku raacin oo nafaqadaada aan ku weydiin oo caafimaadkaaga oo markaa cunugii dhashay adiga keliga aad jiidaysid sababta aad ilmo kale u dhalaysid maxaa la dhahaa yiri su-aashaas iga jawaab qaladka yaa iskale u dhe maanaa leh mise maxaa cunug kale u dhashu yiri waa gar soomaaha waa gartiis horta kelmaddaas waa gaf weeyaan ilaahay ma taqaanaa ilaahay wuxuu ilaahay kuwa abuuray ilaahay wuxuu kuwa abuuray inaad wax dhashid dareenna ilaahay baa ku siiyey oo deqof bilaa dareenna ma tahiyado qof bil-aadan kuleeyahay haddaama kii hore kugu dayacay oo aabba aad iiga jeedidba maxaad dhexda u xiran weyda dhihi dhihi weyday warniyahow ilmaha waad igu dayacday mid kalena kuuman ilaa aad isbadashid yacni toban kale dhalaysaa yiri sidii tobankii kalena sidii unba marinayaa yiri
taasi waa raygiisa laakiin ani ma aaminsani gabadha iyo ninku intay wada nool yihiin ay ku nool yihiin guur xalaala ku nool yihiin hadday isku dhacayaan iyagoo hadday isku dhacay laba daqiiqo kabay carabiyadaanba wuu isdiidaa dad wada nooloo xalaala ilma ma dhex mari waayaayo si kastoo isku caroodaan iyo si kastoo laysku dilo toban daqiiqo kabacda wixii waa laysa saamaxayaa halkiiba hawshu kasii socon doontaa marka taasi uma malaynayo inay suurtogalayso laakiin dee ma dhici karta laba qofoo bilaadanka waa laba qoysaa ka dhexeeya waa laba qofoo isqaba si kasta isku laayaan hadday laba saaca kabacdi kala maqnaadaan caradii way dhammaatay reerkuna halkaasuu kasii dhaqmayaa gabadha saasay uur ku qaadaysaa saas bay sheekadu ku soconaysaa ilaa hadda ay labadii qof dacalifo u dhammaaday kala tagaan soo saasi maaha walaalo ani kolle waxa waay haddaan aniga ray ahaanteeda niciimo ducaale ahaan haddaan keeno ilmihii igu oo danba ka lahayn ninkaas ilmihiis waa iska ilaalin lahaa ilaa aan ka arko isbedel inaan ka arko inuu ilmihii wadwado inuu ilmihii maarata dhaktarka geynaayo inuu gurigii wax ka qabanaayo ilaa aan isbedel ka arko waxa waaye waa iska ilaalin lahaa ninkaasi uma malaynayo waayo mid qura unbaa suurtageli lahayd aan u malaynayaa labada qof califkoog hadduu kala dhammaado gabadhu waxaa dhici karta inay dhexda xidhatay tidaa war ilba dabiyo wareer dambe barabe igada laakiin inta labadii qof wada joogaan ee guri xalaala ku wada nool yihiin dumarku way beer jilicsan yihiin ragguna waa shaqadooda marka ugura uu kusoo xibita raallahow shaydaanka iska naar wixii shalay dhacay wixii maata dhabay ilow inagada xibita wixii foorgad ilow dumarkuna way beer jilicsan yihiin goorad hab ku tiri laba garanayo marka waxaasi waa iska ilaalinaysa haddaad leeday laakiin aan aruma malaynayo marka waayo qoys xalaal iyo naxariista ilaahay kusoo dejinayo waa naxariis ilaahay ugu soo dejinaya labadan qof wuxuu ku leeyahay xabiibti naga ilo wixii shalay dhacay iyo cadhada iyo shaydaanka iska naar way naga daa halka wixii ma way ilaawaysiin waa wada cashaynays ya waa isu dhama adaa kuwata siyaada sababta ninkan oo mudayaca ilmaha ugu sii daldalaayo aniga waa anaa dhibaatoonaya qofka dhibaatoonaya waa aniga qofka dhibka saaran yahay waa aniga qofka gurigii lagu dayacay waa aniga qofka la dayacayo shaqadiisu tegaya gurigiisu ima danba aniga igama laha marka maxaa waa inaad nafteeda ka fakaraa soma warta taasi walaal hadday dhacaysa beryo horey dhici lahayd marka naxariis ilaahay ina dhex dhigay yaa ina dhex taalla marka waxaan horaa daraasad loogu soo sameeyey wax dhacaya oo dhici kara ma aha gabdhaha inta badan minkaa rogaa irbadaa isku mudaa iyagoo haddana saa u hadlaya anigu boqolaal baan soo arkay iyagoos adana saa u hadlaya dhalaanya waninkan wii wareeriya dib dambeysa ugu dhali maayo gabadh waxaan kitaab qur-aan xataa gacan saartaa soo taagnaa anigoo tii wallaahi inaan ilmi uur dambe qaadeen iyadoo bac iyadoo uur naa maxaa ku daaray wuu iga gaadhsiiyey wuu isa sabtay marka waxaan walaalay waa sa naxariista ilaahay baa meesha taalle qoys labada qof ilaa ay kala tagaan oo califoogu dhammaado mooyaane anig gabadhan aqaana li caruura leh saddexdii u horreeyey balanbalkii ay qaaday lix ay ku dhashay mataana afar kale markaas ayaa ilaa hadda wadaayo marka waa buuq badayahay haddana waa kamakaan marka ilaa labada qof gabadhaas uur ma waayeysa ilaa ay kala tagaan ninkaa mooyaane maalinta ninkaa kala tagaan iyay dee inay kala tagaanna dee ma jeclin oo qoys lama burburiye oo qoysyasa dhisan burburin mayne laakiin waxaa leeyahay nimanka soomaalida daayacan faraha badan leh waayo de caruurtii soomaalida cudubay gacanta uga galaysaa iyo waxaana loo baahnayn marka kolyaal nimanka soomaalida meeluu la joogaan waxaan leeyahay walaalayaalow ilaahay aada qur-aan wakaa kuli rijaala qawaamun caalisa wa ilaahay mas-uuliyaddu ina saaraan qaadano oon dumar waa hooyeena soo dhashay waa hablaheenii oo u naxariisano marka ani kolley waxaan jecelahay inaan mataqaana ragga soomaali dhexda xidhaan maadaama dalkeenii soo burburinay ay caruurteennana cadow gacanta uga gelin marka khaladku labada beynana khaladku labada dhinacba uu dhici karaa laakiin maadaama ilaahay baa ku leeyay arijaalu qawaamuna ilaahay baa aayad qur-aan sidaa ku leeyay uu horjo haddana maadaama qurbo joogtid inta hadda waxaa jiray gobol ha ku nooleen beri nin baa caruurtiisa twenty four hours daba socon jiray dowladdaa u yeedhay markii dambe abaalguday siiyeen marka waxaa soomaliana jira anu fariinteeda guud raggay ku socotaa walaalayaalo waxaan leenahay ubaxa ilaahayna siinay iyo caruurteena ha dayicina maasha allah maasha allah waa maadsantahay walaal aad iyo aad
walaashay asaasan waa ku salaamaya adigana intaas soo qabatay de fikradaas oo kale inaan isbaraarujo wax la isweydiiyana way fiican tahay aad iyo aad baan ku salaama waan kaa qaadni walaal waan kaa qaadni haji walaal haji may waa baraarujin magarata qofkii hadda arrintan haysato waxaa laga yaabaa hadda aabe ilmihiisa aan dhowr bilood arkin inuu ku jiro oo nama qlaayo waxaa laga yaabaa aabahood oo raba u diidan inay nama qlayso dhegaysato fadlan sheer garee marka waxaa laga yaabaa in maaragtay wax قياس يا رب كان كسوة قبطة ولا كسوة قبطة اسبدل وإنه يماذا اسبدل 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 يعني وإنه اسبدل يماذا إن ويلاش الصومالية دي حكولة لنا يا كول كوليس كي نحن كوحن أقرب نقول قبل يعني قبله لوج ميسنجر اللي تروح وحن أصور كاري وحن نين رجع إليه كان اللي حي بقى هاي ما قرأت ماشى إنه حس كم شقيان ما أعرف أوكي أفكر أنا سوق بتي قياس ولا سوق بسني وايد أنا واحد عين dumarka soomaaliyeed 90% waxay ka cabaadaan waa gurigii ilmihiina lagu sii daayay wax kale kama cabaadaan qofka markuu culays badan saaran yahay ee stress badan ku furmaaya I don't know connection kama ahan qof ma soo qabin la ayaan xalay okay connection ka xumaa maleena qofka soo qabta oo soo qabsamaan hadar bad connection probably the air ha qofka intuu soo qabanayo waxa badanaa ka cabaadaan magtaqaana in hawsha guriga hawsha guriga hawsha guriga hawsha guriga ninkii lama qabanayo ciyaalkiyo ay iska daba keenkeenayaan marka waxa loo baahan yahay in maaragtay gabadha fadhi ku dirir iyo politiki iyo yaani nin gurigiisii iyo afartuu dhalayba aan mas-uul ka qaadi karin yacni muxuu soomaaliya iyo politika qaban karaa taadiyo baaba halkaana ha igu soo celi okay qiyaas yar ahay afartii ciyaalaad dhashay iyo islaantiyaabaad wax ka qaban la'dahayo iyo ciyaalkaagi iyo magaalada ku dayacan maxaad fadhi ku dirir iyo rag ula fadhidaa qiyaas yar waa kugu soo celiyay walaal ma aqaano maxaa ku dhacay قفوا سوق قبل لا اي هي واي دي كسي بحايا ان شاء الله وانه مركله دو الله يرهدو قفنا لوغ ما دلها وا وعي جلين يعني بحال لغا يابا انه وحون اسكو بد وحون اسك بدلان ما قرت وح لغا بدلا سان واي وح لغا بدلو علمي يضيعن فاميلي دي يضيعن ور وح لغا بدلو changes have to come إن شاء الله كل وحواي لقمة قوسنا إن شاء الله وعد كسيت جيا وأنا جون نعيم دعاء لأن نعيم الشرف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.